nin acraabi oo reer baadiya ayaa saraka wuxuu yidhi yaa rasuul allah maalinka qiyaamaha khalqiga ayaa xisaabi doona markaasuu yidhi ilaahay baa xisaabi doona rabbigaa xisaabi doona markaa ninkii acraabiga intuu sii jeestay buu yidhi najownaa warabbi alkacba kacbada rabbigeyga ayaa ku dhaartee waan badbaadnay buu yidhi waan nabadgallay buu yidhi markaa buu nebigu yidhi soo noqo si aad ugu nabadgashay buu ka yidhi bal ii sheeg wuxuu yidhi waa kariim ilaahay waa kariim hadduu doono iska kaaya cafin buu yidhi macid baa isaga qabsanaysa buu yidhi waa kariim kariim وأين نقطة قف لله أنولو تاريخ الصحابة كتال سيرة علي بن أبي طالب نين بايد هل من مبارز وحل معركة المسلمين دون حق أي جوجان قال دون حق أي جوجان أيو يري نينكي وقوي تالوينا قال هذا أيا صودع يري هل من مبارز أيا معركة يقول صودع أيا علي بأودع رضي الله عنه علي بن أبي طالب نينكي انتو قبتيب لك دي مرقو سيفتي قاتو يري قلي مرقو سننا علي بن أبي طالب ونينكا كورفا ديبو قنوف وجه لك طفي مرقاسو علي قنوفا لغو طفي وجه لك طفي قال كنا دولكو جيفا علينا سيفتي بو هايستا قنوف با لغو طفي علي وصريا وككعي علي صحابتي waxay ku yiraahdeen ya Ali maxaad uga kacday baa lagu yiri gaalnimana ninkan diinna waad ula dagaalameysay adigana qandhuufo kugu tufee war marka hore ilaahay dartii baan u dagaalamayay hada cara ay soo gashay buu naftayda darteed inaan u dina ka baqay buu lillahi yad waxaan qaban ilaahay dartii baan u qaban cidaan jeclaan ilaahay dartii baan u jeclaan cidaan nici ilaahay dartii baan u nici as-sulami rahimahullah ninka la oran jiray wuxuu ahaa nin murug badan buu ahaa murug badan salafu saalix 30 sano baa la yidhi ninkaas dhulka mooyaan cirka ma eegin markaasaa lagu yidhi murugtan badan waa maxay baa lagu yidhi ma dadkani waxay ogaan baad adigu ogaatay baa laga yidhi dadka aniga waxba igama geline taydan anigu aan ka hadlayaa waxaan inii sheegayaa almawtu fii cunuqii geeridii baa qoorta ii sudan والقبر بيتي هل كان لا يدقينا وقبر قويان والقيامة موقفي ماشا لا يجوجنينا وبنك قيامة ويان وعلى الصراط طريقي وضد الله يمرين دوننا وجدك الصراط ويان وربي لا أدري ماذا يفعل بي ربي يوحي يقص من دوننا كما ورقبي بود عنكم انت سو مرحلة نيك اي سوغايسو isagu haduu qosle ha qosle buu yiri anu tayda ka waramaya buu inta noolahay oo hinba nolosheeda ku dhamaysan buu yiri maalin maalmaha kamida ayaa nabigeenu kaleey salaatu wasalaam magaalada Madiina soo maray wuxuu arkay markaa saxaabada qaar kamida aqal yar oo cariisha markaa ay dhisayeen markaa buu nabigu maxaad haysaan waxay yiraahdeen aqal kan ba soo yar duusayo waan la tiirinaynaayo waan la dhidhisaynaa markaa buu nabigu wallahi anu ma arko ilaa saacada ka degdeg badan buu ka yiri saacada qiyaamada ka degdeg badan buu ka yiri inta dalka dhisaysa malagii suurta afuufayay waa Israafiil alayhi salaam ayaa buuqi qaatay buu rasuulku rifoontii buu qaatay lugihiina uu kala fidiyay markaasuu sida uu haystaa idan ayuu sugayaa idan saxaabada rasuulku hadalka markay maqleen waxayba moodeen inay saacadu bari ay dhacayso oo hadda suurta lagu dhifanayo markaas ay yiraahdeen yaa rasuulallah maxaan idhaana noo sheeg markaa buu nabigu waxa tiraadaan xasbunallahu wa ni'mal wakiil dhaha والله مركو آخرة كلا هلايو مركو جنة كلا هلايو مركو نار كلا هلايو مركو قيامة كلا هلايو درين كوكو وحوها سواء جنة النار هذا ياركي عن إيش كوها إنك أنا ما أنت ما شاء الله ضدك مسلمين تدرين كاس ما أنت ونقول يريح إلا من رحم ربي مويانا عبد الله بن عمر انتو ما طفيل بكو رنجري إن مري الرعب ورنجري حكيتنا سوقا تجينا سوق يوسف حيان هذا مالك قالوا لي نمر الراع هذا مالك سدحات بوري الراع وعبد الله بن عمر ابن عمر بن الخطاب هي طفيل وتابعيها مالك مرقوا دور عيسى مرقوا سوقي كعل عليي وكعل عليي بوكير يا ابن عمر سوق وين قيسا مالين والبا بدعنا كما سو يبستين بدعنا وما يب قيسين بدعنا ما سو بايعدين ما لا هدتكم فديانا نما فريسين ورالكن ان فريسي ورالكن نوغو شيكه بوكيدي ورالكن دينتا نوغو بر شيكada saxaabadu diin bay ahayd marka ibn umar baa ku yiri waraa kaagan caloosha buuran li inma naqdu min ajli as-salam waxaanu kala haynaa waxa weeyaan dadka inaan salaano baanu kala haynaa buu ka yiri السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بانوك الله هينا والدعاء ويان دعاء بانوك الله هينا مسلمين تنو دعينينا يكونوا وينو دعينيا بقول قف بانو دعينينا بقول كاس وينو جوابيا والدعاء لقى يا بقول كا أولياء إلهي انت يكون حجرته إن إلهي دعاء ضنوا أكبر صلاة المسلمين دلسي ومعي صلاتين السلام عليكم نبت قل يدي إلهي يا نحريستي إلهي يا بركات إلهي كركاغا هذا كي كلا مسلم كواحد كليه هاي أديكنا
naxariis nabadgelyada ilaahay iyo naxariista ilaahay iyo barakada ilaahay korkaaga ahaadaan buu ku leeyahay salaantaas alla soo kala haynaa 100 qof baa salaamaynaa 200 qof baa salaanta ummadda salaamaynaa way noo jawaabayaan waxay garanayaan saxaabadu in salaanta muslimiinta ay la dhaxmareen ilaahay intuu u aqbalo inay nabadii helaan oo naxariistii helaan oo barakadiina ay helaan salaantaas lagu dhargaya علي بن أبي طالب إنه يمدو كيدي صاحب العيال بانهي معيشتي بايقو أتكات مركز لعلك تنام بعد صلاة الفجر بكيدي ما لها صلاة الفجر كذب آيات صحتها بكيدي مركز ما يمسح لعلك تمشي أمام من هو أكبر منك سنا بكيدي ما لها قف كاد أوين مركز لا صعته آيات هر صعتها بكيدي هذا هر مرتاع مركز مي haddana markaad ducaysanaysid ma laga yaabaa inaad labadaada waalid ilaahay dambi dhaaf aanad u weydiin markaasuu haa markaa birta arsaaqada kaa xidhay waa taas labada waalid ducada ku darbi arsaaqada ku furmiye meelaha inagu imika wax ma ka eegnaa ya may salaanta dadka ay salaamayaan bay risqa ka dhaxarkayeen waalidka ducadiisa u ducaynayaan bay risqa ka dhaxarkayeen استغفرت أي بدنا بالرزق كده حركيين صلاة الضحى أي تكنيا بالرزق كده سيدي لبدين حديث النبي قلنا وش شيء في السنن نبى نندل كإيبي دول كي مركو قتي ودول بارد بوها أو فلاي مركا خزن الذهب مركا وقصبح جرة من الذهب أو قاتي ولا أردن كيلها أو كانوا كيري ودول كهدي إيبي سي ذهب كإنت لك بقى صباحه ملا هو هذا اللي سنة إيجا قاضي بكير مركز مي أنا كم أوجين هذا إلهي كاسية هذا إسكال قاضي بكين وروح أنا ذيك عليه إيجا قاضي إنك الزمن كانوا معي وروح أنا نيجي عليه السي وينتين وحكون تكلمين دول كان أنا عليه قري كان أنا علىها مهرة أنا علىها وحنا نيجي علىها بس كويس أنا إياك واحد تاجنا يندتكم مركي حاجين وروح أنا ذيك عليه إيجا هو إياك قاضي مايو ماي ما دعي كرتو ماي هذا إسكاله هذا إلهي كسيه إسكاقاده ماي دول كان هذا يجا إيبيي ما له هذا هالمامسنته هذا جا إسكاله يجا قاده واحد ملي عنو بيه لعكت أنت لقى عنو كم السنة ماي لابدين أنت إسقاب صدام بمحكمة تجين حيس كويستان كانوا حوليا حولها نكنا عليه هيجا قاته كانوا حوليا ورملي إسقى إلهي سيه إسكاقاته قاضي مركا قاضي في عمبوها قضاء الزمن كان لقى بين أورن لهين حولها دولة ده لسه كنا إذا غرب بس كفي عن وجران لكن هو ده وعسكر جرى دولة ده وش غير مقطع حولها دولة ده لسه كنا ألقى كم حينكونا مورن وحويري هذا محل لها أوبد ويل هذا قلنا قبل لا بد أسكو غوريا لا بد أنا حولها صيبو بالفرس إصلاح هو عجيب هل كان هذا إصلاح هو عجيب هل كان هذا حماة لكن دقيقة قصة كله صدقني بالنبي عيسى عليه السلام سيدي ولا السعودين أي مادين مال بنانك وذهب كيالو دايما مركز النبي عيسى كويد وحن ودايما وذهب والجوهرات مركز سيد هذا النقاط مركز نبي إلى هاي صدري هي أدوية مال موضة مرتبو كي مركز ده أنا كقاعدنا هنا ده هذا القاعدة ثاني راعي مثلا وادي هذين وقاعد بقول ديني أدوية اسمه على بوكي والنبي الزاهد والنبي عيسى عليه السلام صدق دين ويكهرين بل النبي أي أندر ذاك مركز الذهب كي قاتان وإلا السعودين وإلا اللقيين مقالة دي مركز ودوا هذين بين هذين حضان مالين قال له ولا نقدعي هبينهم كبقنو لكن وقع جونينا ويتشدين وعيد هذا الله بذهب كاسي إلى للسوق منا مقالة دي انتو تقو عنتها الناس وقعوا يونا عندنا ينوش شيء وهكاك كلكو كده غاقي لابدي ذهب كوهدي إلا الشيطان كيف ديك بين هذا كده سعودي أيا وحولي مد والله مثل كلو كويري ذهب كان لابد إنه بنقول في عيه هي نكامر كوي مادو أنا قلنا والله هذا وان جدين هذا قلنا مديد هلكا كجلي ما يتكي سنة بهاشة هكوري إنه هكو أصله ذهب كان لابد إنه هكلا قاضنه مرحبا كينا وسي السعودة شيطان كان سكن ديكي سكود حجر وحكويري ذهب كان هذا قوم بكوكو في عيه هي أنت هذا الصاعن أيا كان أصل الصماء مركز إنت ذهب كيسك قاضو معك داعي كلها تمشاس ويمدي عنتدي بودقي إسقي بخارجيين عنتدي بعنان يكين ويس خارجيين
نبي الله عيسى عليه السلام آيات صومر الذهب وهلكي يالا يسدح دودي وميدا مركز حواريين تكويري الديادي وبتكيك وسدس بقلا نيجا بوكيد واكاس هلك لغا هغاغا وقلبك هلك لغا حمادنا وقلبك إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. النبي عليه الصلاة والسلام ورياض نبي محمد بن ليه دغيستا بني آدم وصلت با كجرتا هدي هغاغتو جيركو دن با هغاغي هدي باناتنا جيركو دن با بانانو حمان تاسنا وقلبك ابو رسولكم يدي قلبنا wax kale ma hagaajiyaan qalbiga lacag ma hagaajiso qalbiga waxa kaliya hagaajiya waa markay degto ilaahay macrifadiisa macrifatullah Uthman bin Affan Allah raali ka noqday adoomihiisi adoon kamid uu yeedhay maalin wuxuu lacagtan qaar Abu Dharr al-Ghifari uu geey hadduu lacagta Abu Dharr hadduu lacagta ka qaatana xor baa tahay buu ka yiri xor waan ku xoreeyay Abu Dharr marka magaalada Madiina dibadeedu deganaa ribda meel leeyda oo Uthman bin Affan baa ku halka u guur adigu waayo nin zaahid abuha qarnigii nabiga moodaa inuu joogay isagu dadkan taabiciinta diinta ku soo gadaal dambe ka yimid ay adduunyada la yimaadeen oo dhan uu nafinaya isagu dharkii nabi maxamed uu kaga dhintay buu sitaa wali ariishkii nabi maxamed uu ku ogaana uu galaa cuntadii ahdigii nabiga la cunayna wali uu cunay isagu Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu marka ninkii adoonka lacagtii buu la soo orday meesha ma soo dhiganin ba lacag diidi kara soo salaam ahinde من بالعقد ذي هسك جعلها أو يمدي أو سلامي وعند أمير كمؤمنين تاع عثمان بن سلام كاجسدا وان كقاضي بل ورن السجا كورن دار الخلافة كورن مسجد النبي كورن مسلمين تحلقوا كورن مركوا كورن مي أيوري العقد ويس سودي بوحيري أبو در أوجي العقداس مركز المحان كدقة عري ده هو كلمة استدويديس markaasuu yiri ku celiyo waxaad ka tiraahdaa anigu uma baahniye cid iiga baahi badan ba Madiina joogtay cidaasi ka dhabu yiri markaasuu ninkii yaabay war iska qaado may u celi markuu arkay inuu ninka lacag unan u jeedin u qaadanayn ay runta u sheego wuxuu ku yiri amiirka wuxuu igu yiri hadduu Abu Dharr lacagta ka qaato xor baa tahay buu igu yiri ar walaal adoonnimada han ka baxee xoreeyo lacagta niga qaado buu ka yiri markaasuu ka qaadan maayo waxa doonta akhri markaasuu loriga qaado oo ina xariiso maxaa kugu naxariista hadaa lacagta iga qaadato waan xoroobay buu kaydi wuxuu ku yiri Abu Dharr dhageyso hadalku ku yiri eeg hadaa adigu qaadashada lacagta aan ka qaaday aad ku xoroobayso ana adoon baan ku noqonayaa marka halka adoo aad ka baxday inaan anu galo ma jecli buu kaydi anu adoon xor aan ahay buu xor bas ويا نكي لعقت سقود عثمان وكانه وعرواد وجيد مركز يقول هيد هذول لعقتها كاقات حربة تحي وذوجيد نكن إنه يهينين آخره لأن أدو يوجد معها أبو ذر الغفاري اسمه بن عفان الله رأى لك النقدة نبى نبي يقول يمدوري قبل بالليسية وحكوا قال قالنا ما هيستو عثمان وتكبو كيد مركز أبو يمد عثمان بن عفان وحوارك عثمانو خادم كيسا كو هيستا دبارة فينوس كان محاضو بختين ويدي markaasuu ninkiiba uu yaabo wuxuu yiri ninka khaadimkiisii ku haysta faynuuska maxaad u damin weyday may kula tahay inuu adiga lacagtii aad gogol iyo dhar iyo weelal islaanta caawa aad aroosada aad ugu iibin lahayd inaad ka heli ilama abu yiri iska kacay ismaan baa ninku yareer warkaale kale xagad u socotaa wallahi de waxaan u socday war kale ahayd war kale meesha ka socday buu yiri markaas maxaad aragtay maxaad u socoto de nabiga ay ka soo diray buu sallallahu alayhi wasallam yiri Usmaan u tago waxaad ku tiraahdaa waxa nabi Maxamed ku amray wixii caawa aan arooska iyo reerkayga aan ku aqal galin lahaa haday gogol tahay haday dhar tahay haday biil tahay haday weelal tahay Usmaan ka qaad nabigu ugu yiri de maxaad u kacday buu ugu sheeg weyday de waxaan arkayaa ninkaaga Faynuus ku dagaalamaya wax bixinaya buu yiri Faynuus baad ku dagaalamaysaa oo ku haysataa qadimkaagiye wuxuu dhageysa buu ka yiri Faynuuska halka iska shidmaayay shaqa adduunyo iyo shaqa aakhira midna lagu ma hayn laakiin tan adiga ku siinaayo waa tii halkii loogu talagalay ku baxday hoo qaada buu ka yiri kiish lacag u dhibay
israafka iska ilaalinayeen xoolahooga meeshay ilaahay ugu talagalay ku bixinayeen meesha ilaahay u diidayna xoolahooga way ka ilaalinayeen Usmaan bin Affan Umar buu nabigu u diray Makka markii sulh al-Hudaybiya waa ka cudur daartay Umar wuxuu aniga may buu Usmaan baa ku munaasaba guudi Usmaan baa ku munaasaba Usmaan buu nabigu yiri dal waa runtii Usmaan adigu tag Khalid bin Walid geesinimadii raganimadu lahaa umadu wax ku taray maalintu soo islaamay buu nabiga seefta u keenay seeftan iga qaba buu yiri Ilaahina dambi dhaaf weydii maxaan kaaga qaadaa seefta ii sheeg intaas oo muslimiina ku laayay buu ka qaadi maaye intaad muslimiin ku laysay in ka badan inaad cadowga Ilaahay ku leysaan kaaga rajaynay qaada buu yiri seefta Ilaahay diintiisa u jihaad wala raganimadii ba xagga kala loo bedelay bas kii caalimka ahaa cilmigu umada ku anfacay kii dhaqaale lahaa dhaqaalihiisu umada ku anfacay zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu nabigu diyaariyay ummad nin walba salaaxiyada ku jirta loo isticmaalayo diinta dadaalkeega marka inakuna kulligeen insha Allah taala khayr baa inaga muuqda khayr jacayl baa inaga muuqday insha Allah dadaalka diinta dhinac kastaba dadaalka diintu waa leeyahay wallahi waan runtan inii sheegay معلنka quraanka dhigaya dadaalka diinta qaybtiisiibu ka haya sheekha masaajidka darsiga umada marinaya dadaalka diinta qaybtiisiibu ka haya jamaacada ilaahay darti u socda qaybtoodii bay diinta ka hayaan muhsinka dhaqaalihiisa masaajidda iyo madaarista ku dhisaya diinta qaybtiisiibu ka haya qofka muslimku diinta intuu ka qaadan karo oo ka qaadan kara wa'tasimu bihablillahi jamac baa la sheegay jamac hal nin kasta muslima diintaasi wax waad u qaban kartaa war u qabo kalimada wanaagsan buu nabigu waa sadaqad kalimada wanaagsan dariiqa muslimiintu ay maraan ninkii ka gooya geedka buu nabigu yiri jannadu galay buu rasuulku jannada ku arkay buu yiri haweenaydii masjidka nabiga marka laga dareeray imanaysay ee ka qaadaysay maaragtaanay waxa masjidka nabiga ku daatay ka qaadaysay markay dhimatayna waa laga qariyo nabiga looma sheegina waa la aasay marka abu nabigu jannadaan ku arkay buu jannadaan ku arkay maxaad igu sheegi weydeen buu nabigu khayrku yar yaraysi ma leh marka waan inagu dheereeyay in sha Allah taala wixii wanaag iyo khayr soo dhaxmarina Ilaahay bay soo dhaxmariyay anigana miisaanka xasanaadka Allah ay saaro ikhlaaskana Allah noo wada ziyaadiyo culimadana soo dhaweysana waxa leena jazaakumullahu khayr marka Allahna naga wada raali noqdo kulligeen hada sallallahu ala sayidina Muhammad بسم الله الحمد لله ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعل الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وعاف مبتلانا يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل